aan a abun daawadaaa a waa arabsiyanius waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin henanawaa am muxuu ahaa nooca heshiis ay wadagaareen soomaaliya iyo somalilan ee la xidhiira maamulka hawada nuqul ka mid ah heshiiskaasi oo goor sii horeysay la saxiixa ayeynu idinla wadaagi doonaa سيدو كلا وحاد وركان عدكو داوان دونتان مدحونا هما ملك بوتلان سعيد عبد الله هذا هادل كي دوان كسو يري قرامة مدو ور ايه كسو سارتي اي نبو قاديين هادل كاسي سيدو كلا وحاد دونتان تاليس كأسلوب تو سوماليهد وحاكيي بوغشة دا محابيس تاكو حران حبسيه دالكا intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon ee wararka harabsiin iyosan idin heno saaxiibayaal goordhow ayaanu aambaqaadi doonaa qodobadaas iyo kuwa kale oo aan idinsii qarinayno o faahfaasan balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan ad subribek aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkay warbixinada hadiyo jeer sida joogtadaynu halkan nagu soo baahino noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeenna balse markaan qadar adeega bulshada adeegyada cusub ay kuusoo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee bariya galbeed sanadkani cusub ee labada kun iyo labaatanka shirkadda bariga galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay mar kale kulan habboon saaxiibayaal aynu ku bilaawno nooca heshiis ay wada gaareen soomaaliya iyo somalilan ee maamulka hawada oo muran badan maalmahan uu ka jiray muxuu ahaa waxaan daawadayaasha la wadaagaynaa oo aan markan idin soo qabanayaa nuqul kamid a heshiiskaasi ee labada dhinac ay wadagaleen iyo e shaksiyaadkii xiligaasi matalaya labada dhinac ee u kala saxeixay iyo halka gawaabsiga uu ka jiro ee uu ka fuli waaye amarkan iyadoo dhowaan ay soo ifbaxday hadalheynta ugu badan ee ah khilaafka ama loolanka la xidhiida soomaaliya iyo somalilan ee maamulka hawada haddana waxaa jira heshiis ay wadagaareen soomaaliya iyo somalilan ee la xidhiidha maamulka hawada shabakadda arab siiniyus waxay idinla wadaagaysaa daawadayaasha qiimaha badanow nuqul ka mid a heshiiskaasi oo ku qornaa afqalaad oo ingilishka ah waxaynu u soo turjunna daawadayaasha inagu xidran si ay wax badan kaga ogaadaan nooca heshiis ee la gaaray iyo labada dhinac shakhsiyaadka u kala saxiixay heshiiskaasi noocu uu ahaa heshiiskan waxaa uu ka koobnaa ilaa iyo saddex qodob waxaana qodobka koowaad ahaa maamulka hawada f i r in lagu celiyo soomaaliya ugu dambeen januari labada kun shaniyo tobankii taas oo maamuli doonta guddiga isku dhafka ah waa labada dhinac guddiye ka socde qodobka labaad ayaa ahaa farqiga u dhaxeeya labada dhinac ee ku saabsan shuruudaha tixraac shaqada iyo qaabka guddiga maareynta qodobka saddexaad ee heshiiskan ayaa ahaa in labada dhinac ay kala tashadaan mas-uuliyinta sarsare ee soomaaliya iyo somalilan arrimaha muhiimka ah ee looga hadlay intii uu socday kala fadhigii labaad ee wasiirada ee kormeerka ay tahay in ay kasoo qayb galaan wadahadallada soomaaliya iyo somalilan ee ka dhacaya istanbul halkaas oo labada dhinac ay ku imaanayaan heshiis kusaabsan heshiis ku saabsan arrimaha hawada heshiiskan waxaa labada dhinac ee xilligaasi u kala saxiixay wasiirkii duulista hawada ee soomaaliya siciid jaamac cali qorsheel halka uu u saxiixay heshiiskan maxamuud xaashi cabdi oo ahaa wasiirkii duulista rayidka ah ee somalilan waxaana dad badani ay aaminsan yihiin in heshiiskan mudmadow badan uu ku jiray oo uusan si waafaqsan shacbiga somalilan uusan ugu faahfaahin wasiirkii xilligaasi maxamuud xaashi cabdi weli waxaad daawaneysaan wararka arabsiyin iyo saaxiibada qiimaha badano qaramada midoobe ayaa ka hadashay hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdilaahi deni qoraal ka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ee soomaaliya umsom ayaa waxaa lagu bogaadiyey hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka puntland ee ahaa inuu imaanayo magaalada caasimaddah ee muqdisho qoraalka oo lasoo dhigay barta twitter-ka ah ee umsom ayaa lagu sheegay in arintan si aad ah ay usoo dhoweynayaan sidoo kalena ay amaanayaan wafdiga dowladda federaalka ah oga qaybgalay shirkii wadatashiga ahaa ee puntland lagu soo gebagabeeyey raalka unsom ayaa waxaa lagu sheegay in isha ay ku hayaan kulanka madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi deni si looga horumariyo wadahadalka ee danaha guud ee labada dhinaca dhinaca kale madaxweynaha puntland oo ka hadlay booqashada la filayo inuu ku yimaado magaalada muqdisho ayuu sheegay in uu ku salaysan yahay sidii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ugala hadli lahaa gogasha uu u fidiiyey si ay uga wada hadlaan islamarkaana lasoo afjiro tabalshooyinka dhinacyada u dhexeeya dad badan ayaa isha ku haya qorshaha uu muqdisho uu ku imaanayo madaxweynaha puntland siciid cabdilaahi deni oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ah ee soomaaliya tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka puntland taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay in la hakiiyey booqashada dadka maxaabiista ah ee ku xihan xabsiga dhexe magaalada muqdisho taliyaha ciidanka asulata soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in si ku-meelgaara loo hakiyey booqashada maxaabiista ku jirta xabsiga ku yaala magaalada muqdisho iyo gobolada dalka sababo la xidhiidha ka hortegista caabuqa koronavirus maadaama goobaha laysugu yimaado ee muhiimka ah ee shaqada bulshada loogu qaban jiray la fasaxay waxa uu taliyaha dhinaca kale uu ka hadlay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda soomaaliya aysan saraakiil caafimaad oo wax ka qabata xanuunka caabuqa koronafirus ama ka hortaga aysan geenin xabsiga dhexe isagoona ku eedeeyay arrimahaas oo uu sheegay in wasaaradda caafimaadku ay dayacday mas-uuliyaddii gaarka ahayd ee ka saarneed xanaanada dadka ku xidhan xabsiyada ku yaala gobollada dalka soomaaliya gaar ahaan xabsiga dhexe barnaamijka hadda an inta u fadhino isweydiin doono aan sheegaynaa wuxuu yahay ilaahiy naguma rido noomana keeno dalka wuxuu diyaar u yahay ka hortag cudurkan aafada adduunyada daafaheeda lagu sheegaayo meelo badanna laga sheegay in kahortag lagu sameeyo ay dowladda iyo dalka iyo ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay diyaar u tahay n maantaloo taagan yahay in kahortag lagu sameyo maalintii shalay ahayd waxaa amarna la siiyey nagula siiyey in aan joojinno booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo s s b c labada xabsi oo muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo labadaba in booqashada laga joojiyo iriddana ay fariistaan caafimaadka wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento iridda ayaga laga gelaayana la fariisto cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya waardiyahana ha noqdo oo meesha gelaysana in la baaro caafimaadkaana baaraayo waxa amarka nagula siiyi waa midda ayada muddo laba usbuucah oo loo qabtay macnaha ka hortagga

marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas taqasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay o lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka inayna soo gaarsiiyaan aan codsanayna hawsha maanta aan sheegayno oaan halkaa u nimid waa muhiimaddeeda wacyigelin kalaa jirtay oo isa taas la xiriirta ay dhaqaatiirtu shalay aada oga hadleen caafimaadka dhaqaatiirtii waaweyneed ay shalay aada oga hadleen iyaguna arinka iyada ahayd waa shaacinay oo isla shalayba waa gaarsiinay deegaanka aan degannahay ciidanka asluubta iyo maxabista cid walba waa gaadsiinay waanu sheegnay o aan leenahay ha laga hor tago camalidyaadkaas oo ma garanaysaa